أولا إسينك إلهي أفريك بلاوي افتتح دعودي آيدو قرانك المغاسي إنك سلامي إنتي بروك دي أفريكي آسيا أوروبيا أمريكا قاردو أدونك لانك بيت كي قردا أفكي أيوبك هدراو إيدا إن سلامي إنتي أفقو إيلقابتا إيلقابتا يا همر أمتي روك دي أفكي بقردا سو لكا لي دور سو دايو كهايت إيدا إن سلامي ألف ليدا قبايق إيرتي مكو إيقناني إلو بنتوغنا يا مش علي سوغاي لان أفكبون إيبهاني أدن قبون إيدا إيقالي aaran gabo abaarogo ilmo laho ilmo dhaange adduunye ajaba jabtiya ibaare ilnaga tayani naftayna isiinay ilaaraga aaguuda deeri ambuuli dhankariya albagro dhamaay ajuuradiisa labiya ama deerin aleyna linka suuriyaay af soomaali lankiifdawna afki ahayuu ogaadaa ilmika buuhe inku il darraateena dhugin geliya dhaayoginka hayaa dhikaaliiska dheerada dheefisa ku dhergaasana afkan sumadan uu dhikaalis dhoormadiisu dhidheelma ee dhulkay dhiinee dhaayo ee kahaayo walba dhiba dhinajay hanjeedo dhubudyo hankuusinya dhaayo tira dhaga beeliyo dhagar gudadan dhinigo iskulmarre dharbaanyoda iskasuun qabnaan yooba dheeradaya dhangaanglana antay dhaayo kahayno dhulawdu ku dhoorna dhinajay leysurnaan walba dhiba ku dheerayna dhoormadiiska dheeran mawlow adii mahadlee maalmiinganiingadee jiday makaankaanayn kasheentay maalnayn gufadaanay maagwalnayn baraaya maalmiintaano midoodalnoo saartay meelaftiin ee nasheentay murugdiinahaytii maygniinka bedelay maalmiinay meengala maalmiinay meengala muraadkeenoo yarnay meengala meerfeyle nasheentana meengal ilkii afkaayo ongamnay ersaagumoytii oonkeenin dheeray uruurinin gobaday aaran ahalnay alxamdulilah maalmiinay meengala